السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ما عنده وضيع الكسر لواذا ورك تلفزيون كسم نيوز تي في ورك واحد يدين سو جيدين يعني جو حسن كهيا قط بذا ورك تقول ده عندهن تانا وح قيب كا إن كله تمان روح يا كوجريو تي ترى إنت كبدنا واي كده وعن تي جاري والحاح قرح لك سو بوحي أو ما أنت كقرح أي مجال ده عاصمة ده مقدسه gudoon ka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xil dibaano ka tirsan golaha shacabka ay ku dhaawacmeen qarax maanta Muqdisho ka dhacay xubno ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyay dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxyo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee Hargeysa ku qaabilay saddex arday oo reer Soomaaliland ah oo kaalimo sarsare ka soo galay tartan Qur'aanka Kariimka ahaa oo lagu qabtay dalka Djibouti shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan go'aankii dowladda Kenya ay dalka dib ugu soo celisay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland ayaa maanta hortagay guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Soomaaliland wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go'aankii dowladda Kenya ay dalka dib ugu soo celisay xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qayb ka yahay nin caan ah oo arooskiisa u raadinaya kaalmo $100,000 ayaa durka ku daawan doontaan u diyaar garoobay.